afar qof ayaa u dhintay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay gobolka Togdheer, waxaana dhakhtarka weyn iyo dugsiga lagu barto caafimaadka ee Burco buux dhaafiyey dadkii uu helay cudurkaasi shuban biyoodku. Dadkaas oo u badan carruur ayaa laga soo kala qaaday miyiyada gobolka Togdheer iyo gudaha magaalada Burco. Isiduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Tirir ayaa ii sheegay inay la tacaalayaan dadkii uu ku dhuftay xanuunka shuban biyoodku, khaasatan gobolka Togdheer. Shuban biyood kaasoo ay keentay abaaraha iyo biyihii oo nadiif ahayn, saxadaro xoolaha bakhtiyaya aan la gubin ama aan sida fiican loo aasin. Marka waxaa jira dhul badan oo uu shuban biyoodku ku badan yahay. Meelaha ugu badan waxa weeyaan gobolka Buurhoodle, magaalada Buurhoodle gudaheeda, waxaa jirta iyana oo iminka ka dilaacay magaalada la yiraahdo Golchano oo ceegaag agteeda ah. Waxaa kale oo jira meelo badan oo xuduudda ah oo dadka ay kasoo tallaabayaan xagga Ethiopia oo iyaguna uu ka dilaacay shuban biyoodku. Waxaa ka mid ah tuulada Baledig, Xoogadada ayaa jiifa Qorlugud, Qudheeda, Duruqsi, Xaaji Saalax, intaasba dad baa jiifa. Dadku goobaha ugu badan inkastay yihiin tuulada Golchano iyo Buurhoodle, labadaasi ugu fara badan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sida dadku u shubmayaan iyo sida dhimashadu ay tahay way kala wanaagsan yihiin oo dad badan ayaa shubmaya, hase yeeshee dhimashadu way yar tahay marka loo eego inta shubmaysa. Halkan Burco Qudheeda magaalada waxaan taagannahay imika iskuulkii Naarsinka, halkan oo aanu ka furnay waad lagu dabiibo dadkan shubmaya. Maalin walba dadku way ku raystaan, way ka baxaan. Ilaa iyo iminka waxa weeyaan dhimashadu ilaa 4 qof, 3 qof waxay ku dhinteen guryahooda iyaga oo aan carruur yaryara oo aan la keenin waqtigii loo baahnaa in la keeno cusbitaalka. Qofna markii cusbitaalka la keenay ee saas isu taagay buu dhintay. Ina dadkaasu ay iska ilaaliyaan arrimo badan waxa keenaya shubanka waxa weeyaan cuntada iyo waxa la cabayo, labadaas ayaa sababa. Marka waxa weeyaan biyaha, qof dadku meesha ay ka cabayaan biyaha cabayaan waa inay iska baaliyaan oo intay baaliyaan hadhow ta qaboojiyaan oo biyo qabow ay cabaan oo aan iska cabin de biyo ay booyad ka soo dhaansadeen ama ceel ay ka soo dhaansadeen, waa inay iska ilaaliyaan. Taa taka labaad waxa weeyaan cuntada oo kaleeto, waa inay cuntadu intay kulushahay ay cunaan, aanay cunto qabowday oo bilaa daboola aanay cunin. Waxa intaba ka importansan iyana in qofku marka uu farxalka badiyo oo haddii uu helayo awood uu ku farxasho saabuun. Waan wada soo wada maray wala Xaaji Saalax wuxuu dhan waan soo waray iminka wuu isku dibrinta wuxuu jooga kooxaha caafimaadka saacaddan wada jooga waa la ogsoon yahay isuduwaha markastaba la socdo saacad kasta meesha joogaan goob kasta oo meelahan ka tirsan waa wax lala soconayo baahideeda ama ambalansida jooga ama shaqaale caafimaad baa jooga saasaa loogu talagalay. Dhankooda dadkii uu helay shuban biyoodku eheladooda ayaa nooga waramay xaaladda dhibanayaasha ay ku hayaan dhakhtarka iyo dugsiga caafimaadka Burco. Anagu waxaanu haynaa 6 qof buu reerkayga kaga dhacay anaga. Xaaladooda wallaahi iminka ilaahay mahadii midow ay geeriyootay isla markiiba 5tii kale laakiin way wanaagsan yihiin. halka maan ku haynaa shubanku magaalada wallaahi aad buu usoo kordhayaa maalinba maalinta ka dambeysa aad ugu haw badnaato dibidaha iyo gudahaba labadaba ha yimaadaan laakiin aad iyo aad buu usoo kordhaya iyadoo dadku yaryahay baan aanu nimi iminkana qayb walba oo idinka soo arkayda way buuxdaa. aniga markii hore jadeecay ka dhacday caruurta markii dambe taana way kasoo yaacday shuban iyo jadeeca markaas raacay magaaloka wallaahi sidii wax markaan arkay inay tabcaan yihiin baan iska soo qaaday dhakhtarkan iska soo dhig tan iyada shubankeedi dhiig baabulo dhiig bayba sii deynaysa dee markaa raasaa ka waa la weyday insha allah in ilaahay caafimaad sare aanay siiya jaala magaalo iyo miyi buu ku jiraa aad waliba si xoog leh dad badanna wuu laayay baa lalaa. Laba ilmoodan dhalayna laba aboodan dhalay baa aniga halkan iga yaala shubanku iga dhaco waliba aad iga culus tan yare aad waliba usoo jilicsanta walba hablood inanta yar waxaaye shuban ilaa intoora ilaa 3 meel buu hayay aad baana u shumaysay intii hore ilaa iminka saacaddan ka hortoog dee xaaladeedu imika way degantay xagga ceeldheere dhiga xigta shuban biyo kusoo dhulkaaga bilaabmay yaro warbixin guuda aad buu imika u dhex galay
degmada imka aanu anagu nagu dhow aad iyo aad baa ay uga cabanaysaa dhaqtarka imka ciidankooda aad uga buuxa marka haddii wax laga qabto si degdeg ah ayaa loo baahan yahay mahad Cali Goodir Star TV Burco